waxaan ahaa gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliya duuliye noqota, kaliya maanan ahayn carabto dhan baan ugu horeeyay, Afrika oo dhanna waan ugu horeeyay. Marka nasiib baan u yeeshay inaan taariikhda aan galo oo aan maaragtay subxaanallah siiba taariikhda Soomaalida aan rabay inaan magac u soo jiido waddankayga hooyo weyn, ilaahayna wuu ii ahaysiiyey alxamdulilaahi rabbil caalamiin. dareenkayga aad buu u fiicnaa. Waxaan la soo koobi karin maalintii ugu horeysay, maalintii ugu horeysay oon duulo, yacni dareenkayga lama soo koobi karaynin. Waa guul aan waddankayga hooyo aan u soo hoyiyey weyaan. Waxay ahayd markii hore aan ku bilaabay diyaaradaha yaryar Cessna 150, waxaan lahayn dugsi tababarka diyaaradaha, mana rabin runtii inaan dibadda aadoon ku soo barto, isagoo dugsi maaragtay iskuul lagu barta aan leenahay anigoo. Markaa si ana waalidkii saxaabtii familka ay iga welwelin anigoo ag joogoo la nool inaan halkan tababarka aan ku qaato. Markaa markii la ii ogolaaday tababarkiina halkan aan ku qaatay, diyaaradda yar baan ku bilaabay. Waxaan ka gaaray kabtannimo, laakiin gruubkaygao dhan wada jeneraallo waay hadda. Maddaan sii joogi lahaa oo degnabad ahaa jeneraalka waan xiran lahaa. Hadda waxa weeye sidii burburka u dhacay ma aha markii koowaad oon imaado, waxa weeyaan waa markii labaad oon imaado. Markii madaxweyne Sheekh Shariif uu madaxweynaha ka ahaa dalka ayaan imid. Iyo hadda markii laysu eego marka labaad oo ay tahay aan soo noqdo dal ku soo noqdo, laba kala gedisan weeye, laba aad iyo aad isu dhow midnaba ma aha. Waana mahad Ilaahay runtii. Waagaas calool xumaan ka qaaday, 24 saac keliyaana joogay. Waxaweye waxa ugu horreeya oon xoog inaan saarna ay tahay inaan ciidamadeenna aan dhisanno. Waad ogeydeen ciidankeenna wuxuu ahaa ciidanka yacni Afrika ugu quwada weyn, Ilaahay baa quwo lehe, ugu awoodda weyn. War ciidankeenna sharaftoodii aan soo ceshanno, aan taakulayno. Ma aha inaan dowladda keliya aan ku dhaafno. Soomaalidu waa dad wanaagsan, waa dad qalbi fiican, waa dad iswada jecel. Waa un keliya un maarta waa un laga dhex faa'iidaystay mooyaane. Waxaweye Soomaalida waa dad aad iyo aad iyo aad dhib kastoo ku dhaca durba ay ka kaban karaan. Meel kastay joogaan waana wax maaragtay fact oo la arkay. Meel kastay joogaanna waa runtii way ka muuqdaan. Intaas idin kula dardaarmayaa midnimo, midnimo, midnimo iyo horumar. Horaana loo soconayaa insha allahu tacaala, marna gadaal uma soconayno.